Puntland Post. Warar sugan iyo warbixino dheelitiran. Waxaan tahay gudana gudoomiye markii hore ku soo dhawaa warbixinta Puntland Post. Bal waxaan noo faahfaahisaa kiiskii loo haystay siyaasi Musa Cali Jaamac ee ahaa inuu garsoorka u gafay iyo halka uu ku dambeeyay. Aad baan mahadsantahay baakin ay maxkamad soo gabagabeysay kiiskii loo haystay door Muuse Cali Jaamac uu qareen yahay Xamuud Awad. Adu gabagabadii go-aanka un baan ku sheegi karaa taasi soo baxay markii maxkamaddu caddaatay in dambiyeedkaasi ay cadeynihii la xalaalayn lahaa aan la joolin. Waxa maxkamaddu ay qaadatay qodobka lagu soo eedeeyey oo ahaa 2016 kaasoo dhigay ilaa xarig 3 sano ah. Marka maxkamaddu iyadoo eegis duruufaha xagga da'da iyo caafimaadka waxay u xeeristay qodobka 1427 oo ah in wixii 7-8 jirka weyn oo qaldanbi xarigiisu gaaray ilaa 3 sano iyo inta ka yar in maxkamad ay qoruhu ama qaadigu cafin u fidaro mar ah hal mar ah qodobkaasaa marka maxkamaddu asfartay annagoo eegana duruufihiisa xagga da'da iyo caafimaadka sidaasaana xorriyad maxkamaddu uga celis walaal. Madana gudoomiye aad baa mahadsan. Qodobka marka hore lagu haystay hadda isagana xoogaa bishada u iftiimisay qodobkaas waa ilhaameen ilhaamaha dowladda gaar ahaan maxkamaddu waxaa lagu keenay garsoor uu ka sheegay erayo ama kelmado social media ama muuqaalka maxkamadda la hor keenay ka muuqda inuu ilhaamin ku sameeyey garsoorka si waad ahaa. Sidoo kale gudoomiye waxaa jirtay in rag kale ay fadhiyeen goobta uu hadalka ka jeediyey siyaasi Muuse Cali Jaamac, ragga kale iyaguna sheegay inay war-saxaafadeedka soo wada saareen. Marka iyaga maxkamadda lama keenin, walaal maxkamadda lama keenin wax eelaam war-saxaafadeed yani nuqul kamira nuqul saxaafadda dad waxa la keenay jilidka videoga oo uu ka hadlay Muuse Cali Jaamac dadkaro kamada ee la hor keenay shaqsi kale oo weyn leh oo la hor keenay maxkamadda ma jirin. Hadda waxa la keenay la hor keenay door Muuse Cali Jaamac uu ku eedeysay qodobka 269 iyo video kelmadaha isticmaalaya maxkamadda la hor keenay cadeyn ahaana